halkan waa warbaahinta City. Waxaad ku soo dhawaataan wararka dunida iyo Cumar Guux qodobada caawan aan kuga yeenana waxaa ka mid ah dab qasaare sababay oo ka kacay suuq ku yaalla degmada Rirkeenle ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed oo kulan ka daafurtay magaalada Baydhabo. Maxaad ka taqaanaa bataatiga oo inta badan dadka Soomaaliyeed ay u isticmaalaan qaab caafimaad? Qodobadaas iyo kuwa kale oo ay ku jiraan kuwii ciyaaraha ayaad ku dhigaysan doontaan ku soo dhawaada isaga iyo intaas ka faahfaahsan. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Dab ayaa ka kacay suuq ku yaalla degmada Rirkeenle ee gobolka Banaadir, gaar ahaan lagu magacaabo suuq Boocle. Waxaa halkaas tagay gaadiidka dabdamiska, iyadoona dabka uu ka kacay mid ka mid ah dukaamada ku yaalla, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo dharka noocyadiisa kala duwan. Ugu dambeyn waxa uu ku fiday suuqyada kale amaba guryaha kale ee ku agdhowa halka uu dabka ka kacay. Ugu dambeyn waxaa ku baaba'day ilaa iyo 20 guri guryo gaaraya, sida uu xaqiijiyay mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Rirkeenle ee gobolka Banaadir. Nasiibonaha gurmad maamulka gobolka Banaadir, dabdamisyada gobolka Banaadir iyo bulshada reer Rirkeenle ay gurmad ay wada muujiyeen. Waxaan Ilaahay maadiis waxaan ku guuleysanay in dabkii la damiyo. Xaqiiqiyan khasaare way jirtaa, laakiin mid nafeed maaha. Waxaa sababay baaritaankooda ku jirnaa arrinta wixii oo xaqiiq ah oo xaqiiqdeeran waa soo gudbi doonaa haddii rabbi idmo. Tirada guud dukaamada gubtay ilaa iyo 22 waay hadda waxa gubtay. Baaritaankeeda waa soo gudbi doonaa haddii rabbi idmo. Dhinaca kale, dadka qaar oo goobta ku sugnaa ayaa iyagana dhankooda ka hadlay, waxaana ay sheegeen in dabka uu baabi'iyey ilaa iyo 20 dukaan oo iska agdhowa oo uu ku jiro mid ka mid ah kuwii uu ka kacay dabkan. Aradaan oo kale aan soo gaartay Ilaahay maadiis anaga soo gaarsiisa alxamdulilah. Waaka badarkaas oo kale Ilaahay maadiis, Ilaahay waa nagu gargaaray aroortu markeedu kacay alxamdulilah. Saakan xaafada jooga waxaa maqlay inay meesha gubanayso macnaha, anigu dukaankeena xaggoo ku yaalla. Asxaabnayna askale Cabdikariim la yiraa iyo war kaleeto walaalkay askalahay dabka soo kacay laga wareela macnaha alla dimi si loo dhahayna saacad ba saacadda ka dambeysa waa sii siyaanahay wuxuu ilaahay sabab markale u kaalay ku baabaa meesha ay hay. Intaasi aan kaga nimaadno, waana markii saddexaad amaba afraadba uu dab ka kaco suuqaasi ku yaalla degmada Rirkeenle ee gobolka Banaadir laguna magacaabo suuq Boocle. Markan Baydhabo haddii aan eegnana, wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi ayaa kulan ka daafurtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka oo dowlad goboleedkaasi, iyadoona ay ka qayb galeen agaasimiyaasha wasaaradaha qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa dowladaha hoose ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa hay-adaha garabka siiya wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda qorsheynta, iyadoona wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed uu sheegay inay muhiim tahay ka wada shaqeynta sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee mararka qaar ka dhaca deegaanada dowlad goboleedkaasi oo ay ugu horreyso xaaladda biyo la'aan oo deegaano qaar ay wajahayaan. Maysiin ku codsaday modalitiskii sidii sumureynka talagalay mararka barishooni degmooyinkii iyo maamulada xaqiiqdu ku lafa dheetan qaabka si uun sameey kor, bal iska day korne ini dadku still yoga walsiyaan ini beero joomay leerahay ha abuurdo koran, ani haddii beer farkadi jeer beero ha falada koran, so that qof ka hata hadii soo walaal kaalmo leenaga, laakiin still nololitis caadiga ah tii socod kor. Laakiin maadaama may la raay dadkaana tanta kaarga ay badan shooyin dadkii heedaa shal bedelnay magaalada. Waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markan hadii aanu eegno dhuso mareeb degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaa lagu soo warramayay in ciidamo ka tirsan Ahlus Sunna Wal Jamaca ay halkaas qaybo ka mid ah degmada soo galeen. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma xaqiijinin inay la wareegeen iyo in kalaas ay sheegay warar kala duwan oo halkaas ka soo baxay ayaa sheegaya in saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu wareegeen dhinaca iyo ciidamada taabacsan Ahlus Sunna Wal Jamaca oo iyagu halkaasi qaybo ka mid ah la sheegay inay la wareegeen. Wixii kusoo korna barnaamijyadeeni wararkeena dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegno faa'iidada uu leeyahay bataatiga muxuu yahay, warbixintan waxaa ka diyaariyay Mahad Muuse Mahdi. Waa bataati beeraha waraaba, yacni wabiga biyo ka hela ayuu ka baxaa, waana nooc ka mid ah khudaarta ay xiiseeyaan tacbatada beeraha. Xilligan waxa uu dhalaaran yahay suuqa khudaarta qaybo ka mid ah ee magaaladan Jowhar, waxaana kaalo weyn oo kaga jira waxyaabaha sida gooniga ah loo isticmaalo, dadka qaarkiisna
أي آد أجعل يهين قحبو قرارته أي أنت بدن لغلو استعمالا قاركوت أي أبوغو أركدابو سيدا أي شيغي سوهو يموساي عبدالو حاجي قال باي ان بارن عمل وا ناي وا قدرني خليس وا كسني هلف وا قدرني سكستا يشني ساي اصلي سوق يسوي وا كسمني دحو خرادي اكو عبي ادك ليش ليه ها عاف ما راس لي ها عاف ما تفر بالناس لي باو عاف ما را دينا كلي هاي نوغو شيكيسو قابك لو وجهو مرك لوغو بيره يو بيرها iyo waxyaabaha ay ku kala dugan yihiin marka uu halabiyo iyo marka kale beera makina algilna hadii mid digo al kawaabeena hadii kawaabeyo biyal deena hadii biyal de batata al tilala hadii tilal wal fala hadii fala din biyal ulna sulal fadna tasqala ee as marka een meeqo oo bilood oo ku baxa batatiga batatiga hadii soo dagday waa 4 bilood hadas bi weyn waa 6 bilood dinaa kale hooyo muusay ayaa ka sheekeyneysa qaabka dhulka loo galiyo bataatiga oo inteena badan laga yaabo inaan aqoon qaabka beeristiisa waa sura waxa ku wala gooyna ki baasha hadii lagu gooy gabal gabal yaan balo qana khatab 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 wal siina baasha la qabna joojina baasha la qabna joojina baasha la qabna joojina tasawu tilala ha mahad muusa mahdi mahad arki urbaahinta city magalada johar gudana saaxiibyal intaas ay jahlan ku hakiyo wararkii dunida aniga ugu xasuus sar halkan ay kala socodsiin inta aan ku kulmi doono wararkii saaxiibyal aan la leenahay isma dhaqno